waxaa saaka galinkii hore si rasmi ah uga soo dagay garoonka diyaaradaha kaadaan kana soo dagaan ee Ciigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa wafti ballaaran oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Djibouti kaasoo ay ku weelinayeen qaar ka mid ah toliyaasha ciidamada Djibouti waxaana uu safarkooda uu ka dambeeyay martiqaad ay ka heleen xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Silaayo waxaana waftigan ku soo dhaweeyay madarka caasimadda Hargeysan xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland taliyaasha ciidamada Soomaaliland qayb ka mid ah la taliyaa madaxweynaha ee dhinaca warbaahinta mudane Khadar Xasan Cali Gaas oo ugu horeyn halkaas ka hadlayn ayaa si farxad leh ugu soo dhaweeyay waan soo dhaweeyayna ujeedada waftigani waa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal wuxuuna ku qotomaa safaradii aynu labada dhinac isdhaafsadeen muddooyinkii u dambeeyay kuwaasi oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal ayaa wasaaradda daakhiliga waxay u dirtay casuumad wasiirka daakhiliga dhigooda sidaas ku yimid waftigani waxa waqti badan galiyay oo ka soo shaqeeyay safiirkeena cusub ee loo magacaabay Djibouti iyo wasiirkeena daakhiliga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland mudane Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo martiqaadka u fidiyay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Djibouti isaga iyo waftiga uu hoggaaminayay ayaa isagoo ka wakiilay xukuumadda Soomaaliland ku soo dhaweeyay dalka Soomaaliland anaga dawladda ka wakiila waxa farxad weyn noo ah inteen halka taagan inaanu halka ku soo dhaweyno waftigan ka socda dalka aynu walaalanahay Djibouti oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska iyo waftiga intiisa kale aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa booqashadu inay noqoto mid miro dhasha mid sii xoojisa xiriirkeena iyo isku soo dhowaanshaheena iyo walaalnimadeena iyo xawada qabsigeena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Djibouti mudane Xasan Cumar Maxamed Burhaan oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyay sida qiimaha leh ee loogu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana uu ka waramay ujeedada safarkooda si fiican oo sida noo dhaweysan Soomaaliland iyo Djibouti weligooga walaalo yihiin shacabigeenu waa walaalo dowlad haddii tahayba weligeenu waa isla shaqaynaynay maanta waxaa ii keenay xaggan walaalkay baa i cazumay oo aan ka sheekaysanno arrimaha naga dhexayso khaasan wasaaradda daakhiliga haddii tahay security iyo waxyaalo kale oo dhan madaxweynuhu farrin bay ii dhibay oo madaxweynahan uu insha allah u gudban doonaa farrinta intaasi kadib ayaa waftigan ka socday waddanka aynu dariska nahay ee jamhuuriyadda Djibouti waxaa loo galbiyay dhinaca gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaana si diiran oo kaliya laba kana muuqatay xiriirka cudoon ee u dhexeeya jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Djibouti ku qablay madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxaana ku soo dhaweeyay xafiiskiisa shir ballaaran oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kula qaatay madaxtooyada waftigaasi ka socday jamhuuriyadda Djibouti ayaa diiradda lagu saaray intii uu socday lagagana wada hadlayn cilaaqaadka walaaltinimo ee u dhexeeya labada waddan waxaana la yska wareystay sidii la yskaga kaashan lahaa loona sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada kor u qaadista dhaqaalaha kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga la dagaalanka wax kasta oo waxyeelayn kara labada dal iyo arrimo kale oo muhiim u ah wadamada Soomaaliland iyo Djibouti markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa si wada jir ah baahinta ula hadlay kana waramay shirkaasi ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliland iyo waftigaasi ka socday jamhuuriyadda Djibouti wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Yasiin Maxamuud Xiir Faratoon waxaanu ka waramay kulankaasi madaxweynaha shir wanaagsan ma ay la qaateen waftigu dhamaan si isku mid ah oo meel looga soo wada jeedo ayaa la isla gartay in arrimaha xiriirka labada dal la sii xoojiyo oo halkii uu hore u joogi jiray isagoo awl baa aad u wanaagsanaa in la sii kordhiyo dhinaciisana waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Djibouti Djibouti iyo Soomaaliland laba dal oo walaalo laba shacbi oo walaalo waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan isku yaallaa dad baa jiraayo kowle walaalahood xaggan bii joogaana walaalkii kale wuxuu joogaa Djibouti
كوني وشعبي مد او أفينكا مدعتويدا صومالي لان مدانا حسين هذا العيقة حسين دير أي يسونا فهي شركة سي ودا غاتينا مدعوينها صومالي لان إيا وفتيقا سي وفتيقا قيمها بالله يا هلك نوغي مادين مدعوينها وحيوبت بين سلانا يوغا سيدان مدعوينها جمهورية جبوت مدان إسماعيل عمر قيلة يوغا أوهو سبح الرقاي سيد مدعوينه وضانينا يو ودا جيركا والالتين لمدا يوحو ودا قبس الشادة لبدا جمهورية دوت madaxweynaha ahmed siine laftiisuna wuxuu wasiirka iyo xubnaha kale u faray in salaan diiran ka gaarsiiyaan madaxweyne ismaaciil umar geele geesta kale waftigan ka soo day jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa ay booqdeen taliska ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland waxaana soo kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay dabdamisku waxaana halkaas ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka dabdamiska ee Soomaaliland gaashaale dhexe ahmed sawaaxili waxaana uga warramay qaabka uu shaqeeyo dabdamiska kala duwan ee ka howlgala Soomaaliland aad iyo aad baan ku sharaxaynaa Soomaaliland hadii yaraandii aan idin ka siiyo warbixin imika halkan arkaysaan laba sanoad iyo bar ayaan ku sameynay muddo dhowaatay imika waxaan u bilaabnay gobolada aan isku fidino maxaa laada burco inkoo lagu maqan yahay berbera wajaale boorame lascaaneed iyo ceerigaabo marka hadii la ka dhigo gacmo furaman sadhweynna Wafdigan ballaaran ee ka soo day jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah wafdiyadii ugu cusla ee Soomaaliland yimaada Ahmed Saki Daahir Hassan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishanka qaranka Soomaaliland qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa